ganacsatada suuq muqdi ee magaalada Garissa ayaa cabasho ka muujiyeen daryeel xumada ka jirta suuqa ugu weyn Garissa ee suuq muqdi iyo gaar ahaan khasaaraha joogtada ee ka soo gaara gubida suuqa isla markaana ay baaq u dirayaan gabanaha dhowaan la dhaariyay Mudane Nadiif Jaamac inuu ka dhabeeyo go'aankiisii ahaa in uu suuqa ku sameeyo dib u habeyn nidaamsan oo wadooyin la ammaankeedana sugan yahay. Annagoo ee bilcaanti suuq muqdi waxaan ka hadli rabnaa ajenda annaga aan wadanno oo dhib mar walba nagu dhaco oo xaq Ilaahay ka imaaday oo waxa noogu dhacayna waxa annaga gacmahanaga kula imaanay oo dariiqi naloo soo mari lahaa ama gaari u noo soo mari lahaa ama nalagu dabdamin lahaa annaga aan iska xirnay dhibkaas aan haystaa mar walbana waan qasaarnaa intaasoo balyan ha naga gubataa oon ku qasaarnoon mooryaan ku noqonna midda ugu dambaysay waan ku leednay oon ku qasaarnay oon mooryaan ku noqonnay oon ka soo kabsan lanahay oon ka soo kabsan lanahay waxaan doonaynaa dowladda inay gacanna siiso hadalka ay sheegtay sabood baan ku siinay jidka ha noo banayso dariiqa ha noo banayso dowladnimo dowladnimadeeda ha isticmaasho. Magacaygu waa Xayba Cabduqaadir Cismaam, haweenku ku nool suuq muqdi. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arintan la wadwado maalmahan oo maxaalihii jiray suuqa lagu hagaajinayo. Dhibka ugu weyn u soo baxnay waa kaa oo idaacadda noogu timid oon ku codsan inay noogu imaado. Way ku sharfan yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa gafanaha iyo inta la socoto. Waxaan rabnaa inaan jid u helno suuq muqdi sida imaamada sheegta. Waan ku raacsanahay, waanu ku faraxsanahay. Suuq muqdi waa lagu gubtay 5 sano yaa wax lagala baxo lala ayaa maalin walbana deen ay nagu qoran tahay oo dad naga bixinayana lahayn ma fahamtay. Marka anagu waan ku faraxsanahay in jidad la helo, in suuqa la dhiso, in nidaam loo yeelo, dowladdana ay isticmaasho xooggeeda ay isticmaasho. Dowlad hadday dhahdo shacab baan la tashani, meesha wax wanaag ka imaanaya ma lahan. Waan ku raacsanahay, sabood baan ku siinaynaa. Weliba maalinkay soo galaan biyaha ay andhowga ka daba qaadaynaa nimanka shaqaalaha ah. Waan u taaganahay jidna aan helno, nidaamna aan helno, wado fiican oo quruxsan oo suuqa markuu dab dhaco loo soo galana waa inaan helnaa. Maalin walba khasaaraan taagan, khasaaradeenan Ilaahay ma ohi aadanaa u sheeganayna ma laho. Marka waan ku faraxsana, waana soo dhaweynayna, waana u heelanay haddaana haweenka suuq muqdi. Shacabkan ayaan wax laga dhagaysanin haddaa dowlad tihiin dowladnimadiina isticmaalaan dhihi lahay. Soko, taguriri kuja, hiini maraya kumina tatu kusomwa. Na kila siku tunasomekewa na fitu. Sasa sisi siku hizi hakuna kazi tunapata. Watu walitusigira sisi wote wadani wanakaa nje. Kwa hivyo sisi tuko na shida sana, watu ya soko ya ndani na hii hasara ya kusomewa kila saa. Sasa inasoma mara 13 nikiwa hapo sokoni. Anigo Halima Aadan Ibrahim, waxaan ka hadli rabaa dhib badan oo magaalada suuqa nagu haysto oo mar kastana dhaco 5 sano bacdigoodna dhaco. Suuqu ma 5 sano bacdigood buu ugu gubtaa, barabara loo soo mari male hataa hadduu gubto. Ilaahay goynaa waaxid ka waa dhibka keena, dhibkana bixiyaa laaka dowladda sharafta leh. Gafanaha Nadiif Jaamac waxaan ku codsanaynaa inuu hadalkiisi hore uu ku adkaysto oo uu dhahay barabarahaan bixin, suuqa waan dhisi, jidad baan u bixin. Taasaan rabnaa inuu ku adkaysto dadkan gadaal ka hadhadlaay iyo guddigan dambe la sheegahaya midna uu hadalkooda raacin. Gafanaha Nadiif hadalkii uu dhahay inuu ka noqdo diyaar uma nihin. Waan ku raacsanahay, waayo 15 sano aniga 18 sano suuqan ku jira. Cunugii aan suuqan ku dhex dhalay maanta waa 18 jir. Foundry buu dhiganaya ilaa intaa dhib kasta saa unbuu nagu soo dhacay. 3-4 jeer baan gubanay suuqan. Haddaan gubanay hadda waa ma ka sii darnay meel lagu soo maray male, gaari male, waxa male qof muku suuqa uu ku dhex dhaco. Waa inaan annagoo bilcaan badan aan beebeyna oon banaanka geyna. Gaari aad ku soo geli karo meel ku soo maray male. Maalin hore markaan gubanay nadaarta bilcaynika waxaan indhahayga aan saaray wiil dukaankiisa holcaay oo furiina gacanta ku haasto. Dukaankiisa fiirna meel u maray malaho. Furuu gacanta ku hay. Dukaankiisa saan u fiirina. Laba wiil oo kaleeta laba booyad bay kansadeen oo biyo ah. Booyadii way taagan yihiin, xagee marayaan waay, meel ay marayaan male. Marka dhibkaas weyn baan suuqa ku qabnaa 15 sano, 18 sano suuqa waan ku dhex jirnay. Wax noo imaanaya gurmad dowladda ay wiilasha mamar way isqaamay way imaanayaan oo wiilasha sida gafan hadda Cali Bari hore uu dhahay waa idin bisi. Waa la diida, dadka diidahaya waa dadka rabaan inuu suuqa magaranay oo dadka ku faa'iideen, ayaga kali unbaa faa'iido ku qabaan dadka diidayaan. Annaga dhib weyn baan ku qabnaa runtii. Ah, dhib weyn bay ku qabaan dadweynaha, dhib weyn dhowr jeer aan sheegnay wax ka hoos qaaday maal. Maxay yeelay ninkii madaxii markuu imaado hadlay maya maya aan odhisan aan odhisan. Dadka ayaga waxa ayaa dan gaar ahaaneed ay leeyihiin. Dukaanka weyn ee Ducaalawan la yiraahdo markuu holcay
sadex afar todobari hol caysana loo wada fiirnay kilaasana u fiirnay meel loo maraa la waayo oo lagu damiyo dhibka waxaa keenay dadka jidka degan oo haddana diidahaya ma garanay inay la dhisay haddii gafanaha ee nadiif waan ku raacsanahay hadalka uu dhahay ee dib yuusan ooga noqonin asalaamu calaykum marka gafanaha waxaan ka codsanaynaa sidii uu yidhi suuqa waan dhisi barabaraan u samayni waan hagaajini inuu noo hagaajiyo sidii suuqan bannaanka laga dhiso oo kaleeto uu kor noogu qaado roob markuu imaada meel loo soo mara ma laha adigii miiska kulaheedaan soo geli karin dad kaloo kuu soo gala iska daaya marka suuq inuu noo dhiso oo uu noo nadaamiyo oo jid uu noo bixiyo oo dadka bannaanka ku ganacsanayaan uu bannaanka ka soo bixiyo bilcaanta bannaanka ka hadhadlayaan ayaga kira kuma jiraan annaga kiraan deganna maalin kastana waan gubannaa maalin kasta dhibaato badanaa qabnaa ilmaan korsannaa ilmaan fii kala baxnaa rag waaweyn yaan jaamacada ka baxsannaa ilmo yarar baa noo akhristaan ayaga keli ilmo ma akhristaan maalin kastana waxay dhahaan agoon baa nahay agoon baa naga gubatay iyo dhib baan qabnaa marka annaga waxaan rabnaa dowladda inay sharafta ay sharafteeda ilaaso siday u hadasho go'aankeeda ay ka soo baxdo ganacsatada ayaa geesta kale ka dhawaajiyeen in uu suuqa leeyahay guddi nidaamsan muddo si hagar la'aana howlaha suuqa u soo wadeen lagalana xisaabtami karo wixii horumar ah ee suuqa loola baahan yahay balse haatan ay jiraan dad cusub ama kuwa ka mid ah ganacsatada suuqa oo danahooda gaarka ah fiirsanaya islamarkaana ay carqaladaynayaan guddiga dhisan iyo wixii isbeddela ee suuqa danyarta ku ganacsadaan lagu horumarin karo waxaa jirta guddi baa jira isbarbaryaace guddiga isbarbaryaace annaga waxaan garanaynaa guddigii hore oo shaqaynaya si nadaami hawsha ku wadi jira guddiga isagaan ku faraxsannahay aanan ku raacsannahay wax allaale wixii go'aan ay noo keenaan haddaana reesuuq mugdi guddigan cusuban oo hadda ordaayeen annaga waxba kama naqaano meel ay wax ku qabtaana maba garanaynabo isdhan kastaba jidna uma ogolo jahana uma ogolo wax nadaam ay noo hayaan male laakiin guddigii hore dad waxay ahaayeen jid iyo jaha ogol oo wixii talo loo keenana qaadanay laakiin kuwa hadda socda waxay guddi ka yihiin ani maba garanaayibo tunasafuti hiyo kamiti kufanya kasi misuri na waedelee hiyo wafanya hiyo kasi iyoedelee visuri na hiyo mambo yote itimiswe ilaahay ma ogiyo wax ibni aadan ama hay-ad ama na saacideyna ma jirto annagun baa iska dhex ordi jirnay wax meel noga imaadana ma jirin oo hadda kamatiga loo keenay washmeen ahaataa dadweynaha ahaataa labada qof waa isqaayay isqabsato washmeen wax dhumiya waxa liibeey waa un guddigan annaga un baa ahayn un guddiga waa kii hore oo magaalada marka hore oo suuqa ka tirnay oo suuqa guddiga ka ahaa kaasaan aqoonsannahay kaasaan aqoonsannahay oon aaminsannahay wax alla waxay noo soo gooyaan guddigan dambe la sheegahay aniga qadkiisa kuma jirno laakiin gafanaha waxaan ka codsanahay iyo dowladda sharafta leh inay suuqa noo dhisaan oo ay barbara noo sameeyaan oo dadkan bannaanyaha ku ganacsanahay anaga subax kasta waan soo kalahana waxbana ma gadana dad baa bannaanka u baxay oo barbaraha ku daadsaday gaari meelu kuu soo maraaya mana labaata gaari haddaad alaab saarato gaari makoono inaad saarato ood bannaanka konta shilin ku geysata waay dadweyne hadalkiisa haddaa yeesha dowlad ma shaqaynayso dadkan dariiqa fadhiya aan gubanaynin mar walbana na hortaagan oo naga reebaya suuqa in naloo hagaajiyo ha nalaga qabto dowladda waay mahadsan tahay hadalkay ku dhawaaqday waan ku faraxnay ilaahay hala garab qabto gafanaha iyo ku xugeenkiisa cabdi dhaqanaba waxaan rabnaa inay tilaabo nooga qaadaan suuqan waan ku ceertownay xoolahanagii baa ku dhumeen waan ku baaba'nay waan ku dhib qabnaa suuqa ha naloo dhiso jidna ha naloo bixiyo intaasaan ani ka hadlahayaa waxaa naloogu daray oo kale lo'dan na dhibtay oo fayaasigii yaanyada dadka aan ka qaadna naga cunayso ha nalaga qabto iyadan